waxaan wanaagsan asxaabteena qaaliga waa marka le barnaamijkeena excelka ah waxaan idin tusayaa laba wax oo kale ah VLOOKUP iyo XLOOKUP labada midkii kuugu fiican aad isticmaali lahayd iyo sida uu kala fudud yihiin caawa laga idinku tusi doona halkii haddii la yidhahdo markaas la socod wanaagsan VLOOKUP iyo XLOOKUP weeyaan waxaan farqiga u dhaxayso kala arki doona haddii la yidhahdo marka VLOOKUP waxaa lagu baari karaa markaad data aad u fara badan kumaanka millions marka datahaagu uu yahay sidii uu kuugu soo saari lahaa midkaad u baahan tahay iyo labadaba loo isticmaala markaas midkii haba isticmaalkiisu uu fudud yahay qaabka aad u isticmaali lahayd ayaan caawa halkan idinku tusay haddii la yidhahdo markaas la socod wanaagsan marka koobaad halkaas ayaad imanaysaa sales personadan waa dadkan weeyaan sales personku dadka halkaa joogo ayaan mid ahaan iisoo saar leeyahay waxaan waa waxyaabaha iibiyeen imika tusaale waxaan u bedelaynaa lacag ahaan sidii caadiga ahayd format baan tegaynaa currency-gaan imanaynaa currency-ga markaan click saas ugu imano saasaan ugu bedelaynaa saasuu noogu bedelaya currency labadaba currency ayaan leenahay saasuu noogu bedelayaa si uu maxaa la dhahdaa dhibcaha ibirka dambe nooga reebo halkaasaan imanaynaa maxaa la dhahdaa dib ugu noqonaynaa halkaa yar baan imanaynaa halkaa yar kadib laba jeer ayaan click saas ayuu nooga dhigaya lacagtii oo caadi ah sentiimadii buu naga reebay bay ka dhigan tahay si kale haddii loo dhigo marka qaabkii loo shaqaynaya caawa halkaad tusaa iminka tusaale dadkan mid kamid a iisoo saar baad leedahay tusaale haddaan hoodo iisoo saar leenahay tusaale hoodo ayaan halkaa ku qoranaa h capital weeyaan mar walba magac maadaamay tahay hoodo ayaan qoraynaa markaan maxaa la dhahdaa isticmaalayno VLOOKUP-ka markaan isticmaalayno weeyaan equal to ayaan leenahay VLOOKUP ayaan leenahay VLOOKUP markaad wuxuu naleeyahay halkaas lookup value waxaad raadinaysid iisoo saar buu leeyahay markaas valuegaad aad raadinaysid maadaamaad magaca hoodo aad raadinaysid hoodana halkan ay ku jirto halkan ayaan saas wada doorananaa dhammaan kadib mayo cafwan waad raalli ahaanaysaan magacaan raadinayna korka waa naga keensanay equal to baan leenahay VLOOKUP ayaan leenahay lookup value buu leeyahay magaca hooda noo raadi maadaama nidhan halkaa kore soo dhiganay hoodaan click leenahay kooma ayaan leenahay table array halkay ku jirtaa hooda ayuu leeyahay tableka waan iska wada dooranaynaa haddaan doonno saasaan wada dooranaynaa kadib table arrayga marka waxaan leenahay koomaan leenahay sanadkii 2021da saleski ay samaysay ay iibisay hooda noo soo saar ayaan leenahay marka 21du maadaama halkaa tahay kow laba ka labaad ay ku jirto labo ayaan leenahay eber ayaan leenahay kadib kooma markaan idhaahno eber ayaan leenahay enter ayaan leenahay enter markaan idhaahno wuxuu noo soo saaraya 2021kan hooda intay iibisay iyuu noo sheegaya marka tusaale hooda waa kaas sanadka 2021da waa wuxuu ku jiraa arrayga labaad saas darteed ayuu noogu soo dhigay kan haddaan imika 22 noo dala baan odhan lahayn halkan ayuu 3 nooga dhigayaa halkaas ayaan 3 ka dhigi lahayn ba ka dhigantao tableka saddexaad nooga soo dhex saar qiimihii ay iibisay hooda ayaan leenahay ka dhigan tahay si kale haddii loo dhigo tusaale haddaan maxaa la idhahdaa tusaale aan idinku tuso kaa lafteeda equal to ayaan leenahay tusaale aan idinku tusi equal to ayaan leenahay VLOOKUP ayaan leenahay double click ayaan leenahay wuxuuna leeyahay lookup value waxaad raadinaysid taabuu leeyahay kadib magaca hoodaan click leenahay kooma ayaan leenahay hooda xagee ku jirtaa table arraygay hooda ku dhex jirta sheeg buu ku leeyahay haddaan doonno waan wada dooranaynaa saasaan u wada dooranaynaa markaas waxaan leenahay 2022ga qiimihii ay iibiso hooda waxyaabaha ay iibiso saleska ay samaysay iisoo saar baan leenahay markaa saleka imisaad buu ku jiraa kow laba saddex buu ku jiraa kooma ayaan leenahay 3 ayaan leenahay kooma ayaan leenahay eber ayaan gelinayna enter ayaan leenahay qiimihii ay iibisay 2022ga iyo maxaa la dhahdaa noo soo saaray bay ka dhigan tahay hooda waa kaas waxay iibisay 2022ga $900 iyo eBay ayay samaysay ka dhigan tahay markaas waad bedbedelaysaa saasaad u bedelaysaa marka tusaale haddaan hooda ka bedeloon guuleed u bedelo tusaale qiimaha guuleed iyuu noo soo saaray bay ka dhigan tahay 2022ga uu sameeyey iibka uu sameeyey iyuu noo soo saaray bay ka dhigan maadaama halkan formulaha already uu noo soo shaqeeyey waa kaas halkaas uu noo shaqeeyey tusaale waad bedeli karaysaa haddaad doonaysid farxiyo haddaan u bedelo 200 oo eBay samaysay bay ka dhigan tahay farxiyo 2022dii waa kaas halkaas
markaas haddaan halkaa kaga baxno vlookup-ka xlookup ayaanu eeganaa haddana equal to ayaan leenahay xlookup ayaan leenahay xlookup lookup value-ga waa kaa koobaad ee farxi ku qoran tahay ayaan kala leenahay waa waxa laga dhex raadinayo tablekan magaca laga dhex raadinayo kor baa lasoo saaranaya kadib isagaad ku dhufanaysaa markaan isaga ku dhufano kadib kooma ayaan leenahay halkay ku jirtaa halkan ayay ku jirtaa kadib 2022gan iibka ay samaysay iisoo saar ayaan leenahay labada umaansaa u doorano enter ayaan leenahay enter markaan dhahno farxiyo iibka ay samaysay 2021ka iyagoon saas noogu soo saaray bay ka dhigan tahay markaas kuwii hore kooma iyo waxba la gelinayay xlookup wuxuu kaga fudud yahay kooma iyo waxba lama gelinayo labada unbaad kala dooranaysaa kadib waad enter unbaad leedahay waad gelinaysaa iminka tusaale haddaan farxiyo ka bedelno tusaale kaba dhigna moxamed oo kale qiimihii maxamed 2022 uu iibiyey xlookup iyo vlookupka labadiiba uu noo soo saaraya bay ka dhigan tahay 400 iyo 700 ayuu kala iibiyey bay ka dhigan tahay markaan waxaa la vlookup haddaanu ku isticmaalo xlookup haddaanu ku isticmaalana kan weeyaan bay ka dhigan tahay xlookupkan marka la idinku celinaya waxaa la leeyahay equal to xlookup ayaad leedahay waad dooranaysaa lookup value-gaad click leedahay aad raadinaysid maadaama kor soo dhigatay kadib halkuu ku jiraa buu kuleeyahay lookup arrayga xaguu ku jiraa halkan ayay ku jiraan bay ka dhigan tahay 2022ga koomaan leedahay waxaad leedahay arrayga return arrayga wuxuu noqonayaa bishan bal iiga soo saar maxamed wuxuu shaqeeyay baad leedahay kaasna saasaa u wada dooran markaasaa u wada dooratid enter ayaad leedahay wuxuu kuu soo saarayaa 2022ga maxamed wuxuu uu shaqeeyay uun kuu soo saaray aniga fikir ahaantayda markaan ka dhiibto labada xlookupka ka fudud sababtoo ah wuxuu kaliya ku doonaysiinaya inaad kan dooratid kadib kana kan ka dhex dooratid tableka kalena aad dooratid keliya ayuu ku dareemaha in koomi iyo waxba kuma direeyo oo midda kale kan meeshuu doona hadduu yaallo waad shaqayn karaysaa laakiinse khasab vlookupka magacdaasi wax laga dhex raadinaya mar walba waa inay dhanka bidixda xigaan dhanka bidixda waa inay xigaan mar walba ay yeelaan laakiin xlookup markay tahay kan xaggan uu noqon karaya marka waa la bedbedeli karayaa bay ka dhigan tahay isagoo dhib ma leh waad bedbedeli kartaa laakiin vlookupka waa khasab in wax la raadinayo la lookup garaynayo inuu qayb dhanka bidixda mar walba waxyaabaha kale laga dhex raadinayo uu ka xigo waa khasab weeyaan marka saas darteed xlookupka ayaa ka fudud bay ka dhigan tahay kana flexiblesan marka la raadinayo aad iyo aad baad mahadsantihiin saad barnaamijka ula socoteen saa barnaamijka qaybihiisa kale aad ugu xidhnaataan fadlan falow soo dhaha youtube-ka baayoga saarana ha ilaawin inaad subscribe saartaan si barnaamijka wixii 5 daqiiqo ka badan halkaada ugala socotaan aad iyo aad baad umahadsantihiin